Xeeraryaha guud ee qaranka oo maalmo u hoolasha gaangroogay magaalada Baydhabo iyo geedka kulankii dambe ee la waalidahaydo garsoorka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed, saraakiil ciidamada booliska iyo dambi baarista asluubta xeeraryaasha Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale, kulankii buu usahay koonto badan warbixin laiska dhaafsaday. Walibana xeeraryaha qaranka usu sheega inta wal badan ay ku qabado doonaan baahiyaha ku jira xarumo shalgadisan garsoorka saldhigyada booliska iyo xabsiga weyn ee magaalada Baydhabo. Kulanka waqti badan qaaday oo laiska dhaafsaday warbixin shalgadisan ayaa markii uu dhammaaday wayba sii wadajir aan la hadalna warbaahinta. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Axmed Cali Muuse ayaa kuhorinta ilmaha nagay xeeraryaha guud ee qaranka siduusan ka korgeliyay xarumo shalgadisan ee garsoorka ee Koonfur Galbeed. Ujeeddada aan iskugu nimaadin kulankaasna wuxuu ahaa inaan ka wada hadalno labadii beri oo nala jooga xeer ilaaliyaha, meelihii uu soo kormeeray, waxyaalihii uu meesha kala soo kulmay, iyo dardaaran uu nala dardaarmaayo, wixii anaga noo hirgalay, wixii naga dhiman, iyo waxaan u baahannahay inuu noo sheego, inuu nagu dhiirigeliyo shaqadeena inaan sii hor u sii wadano, inuu nagu dhiirigeliyo inaan dulqaadka badino. Shaqada aan ummadda loo hayo way dhib badan tahay, caqabaadka dadka ka hor imaanayaan inuu aan u sabarno. Xeerlaaliyaha wuxuu aad iyo aad la dardaarmay guud ahaan anaga, gaar ahaan taliska xabsiga dhexe. Xabsiga dhexe wuxuu kala soo kulmay waxyaalo aad u dhib badan, xanuun dhib badan. Xeerlaaliyaha xalay iyo habeenna wuxuu kala hadlay madaxda dalka, ugu horreeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha maamulka Cabdicaziz lafta gareen, uu kaga hadlayay xaaladda uu kala soo kulmay xabsiga. Run ahaantii ayagana markuu warbixinta sii way garwaaqsadeen, waxayna ballan qaadeen insha allah sida ugu dhaqsiyaha badan in xabsiga wax laga qaban doono. Xeeraryaha wuxuu kaloo kala hadlay madaxda mushaaraadka ah inay helaan garsoorayaalka maxkamadaha gobolka Baay gaar ahaan, leannu garsoore ma shaqeyn karo hadduusan xuquuq helaynin. Wuxuu kaloo dardaaram uu kormeeray wasaaradda cadaaladda, wuxuu kormeeray xeeraryaha taliska booliiska degmada Baydhabo. Run ahaantii booliiskan waxaa loo soo jeeday bogaadin aada u fiican, shaqada qaabkay u wadaan iyo si u waafaqsan yihiin sharciga. Wuxuu kaloo kormeeray CID-da ee Baydhabo. Run ahaantii ayagana wuxuu kala kulmay waxyaalo aada u qurux badan. Xeerari run ahaantii labada maalin unala joogay saddexda maalin. Gabagabada meelaasi ku hadray xeeraryaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir, usoona ku warbiyay muddadii surrogay magaalada Baydhabo waryaabo sukulo kulmay, wayban usu shaaciyay inta toddobaadka hataha darar Baydhabo se ka furmi doona shirloon ku hadalo arrimo xeeraryaasha dalka oo ayaa ku qayb gala doona dhammaanba xeeraryaasha dowlad goboleed dalka. Runtii baahiyo badanaan aradhaha iyaga saarnay, horeyna qaarkood waa u ogeyn, aan la kulanay garsoorayaal iyo xeeraaliyaal iyo shaqaale kaaliyaal iyo cid walba leh oo aan wax xuquuqa qaadan gaadiid haysanin. Waxaan la kulanay xabsi runtii aad iyo aad u dayacan oo hadday noqoto dhinaca dhismaha iyo dhinac walba, dhinaca nolosha iyo dhinac walba ah. Waxaan rajaynaynaa dowlad ahaan, maadaama ay madaxdii qarankuna aan already aan iska aragnay, in si degdeg arrimahaas aan la kulanay aan runtii wax uga qabanno. Waxaan rabaa inaan un kelmad kooban idhaahdo shacabka iyo madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaad ogaataan wax inaan qabsan karin ma jirto, haba yaraatee wax inaan ku filneyn oo inaan qabsan karin ma jirto. Waxaan hubaa haddii shacabkan waa shacab ilbax ah, waa shacab wax quura, waa shacab nabadda jecel, waa shacab dadkiisu ay runtii ilbax wada yihiin. Waxaan ka rabnaa shacabkaasi inay dowladnimada sidii loo dhisi lahaa ay ka qayb qaataan, meel fiicanna wax way soo gaarsiiyeen. Waxaan u jeedinayaa appeal ah in dhammaan dowlad iyo shacabba laga qayb qaato horumarinta garsoorka, horumarinta xabsiyada, waayo xabsiyadu waa meelaha ugu daran oo dad bini aadana oo xor aan ahayn ayaa ku jira oo aan meel ay aadi karaan jirin. Qofka barakacaha ah maanta intuu baxo qaraabadiisa wax ka soo qaadan karaa, intuu baxo soo xamaalan karaa, laakiin qofka xabsiga ku jira waxa weeye meeluu aaday meel kale ma leh. Wuxuu marti u yahay dowladdii soo xirtay, wuxuu kaloo marti u yahay shacabkiisa. Waxaan codsanaynaa in laga qayb qaato horumarinta dhammaan hay-adaha garsoorka, khaas ahaana horumarinta xabsiyada ku yaalla deegaanka Koonfur Galbeed. Waxaan rajaynaynaa dowlad ahaan wixii nagala gudboon inaan ka qayb qaadano.
waxaan iclaaminayaa inuu shirka dhici doono shirki xeraalayaasha dhammaan Soomaaliyeed oo dhan ururkoodii muxuu ahaa 12-ka ilaa 23-ka bishan magaalada Baydhabo sida loogu diyaar garoobayayna runtii aad iyo aad baan u cajib gelisay waana ku soo dhaweynaynaa cid walba oo iimaan doonta aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhammaantiina mar walba waa idinka mahadnaqayaa soo dhaweyntii iyo wada shaqayntii qiimaha lahayd muddadii aan joogin.